تليها عيدا كبوليس كي دولة بنتلان جنرال عبدي حسن حسين أيام ما أنت وحى وكرمير هولد كوي من مجال دك الكعيو وحنا كرمير تلس كعيدا كبوليس كا جبل كمدوك الكاسيو أو ربحين كجبي استي تليها قيبت بوليس كا جبل كمدوك وحنا تليه سراكيشة أي سكور استين حالة أما كا جبل كمدوك مركو كلن كاسي دم هذا أي تي في كبنتلان وحى وتليه وجور مي جدد السفر كيسا مجال دك الكعيو تليها عيدا كبوليس كا دولة بنتلان جنرال عبدي حسن حسين أي واحد الذي سكمدها waxaan ku nimay safar waxaan la joognay saacado waxay la tahay warkayga waad haysaan gobolkan waa markii ugu horeysay shaqada booliska intaan hayay aan soo booqdo waxay ka mid ahaayeen kormeerro aanu ku wadnay gobolada Puntland kala duwan aanu gobolkan ku nimay waxaan qayb ka ahayn madaxda qaranka oo iyadana gobolkan ku joogta hawlo shaqo sidaas aanu halkaan ku nimay waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahadceliyo ciidanka booliska qaybta gobolka mudug iyo hay'adaha amniga dhammaantood oo la shaqeeya oo hormuud u yahay taliyaha qaybtu Colonel Muumin shaqada muhiimka ah ee aadka u muuqata ay ka qabteen gobolka waxaan rabaa aad iyo aad inaan arrintan kaga hambalyeeyo waa waajib shaqo waa waajibkiinni waad gudateen waxaan jecelahay in la sii dardargeliyo shaqadaasi ay sii socoto ilaa ay gaadho meesha aan ka rabno waxaan filayaa fulixantii mooga booliska iyo reer galka cayoodba magaalada aan ku nool xantooda way hayaan magaaladaana waxay noqotay nasiib darro ah meel lagu dooxdo oo lagu dubto ummadda hoggaankeedii wax garadkeedii indhaheedii rag iyo dumarba ciidan iyo shacabba saraakiil iyo dableyba waxaan filayaa waa ka dhiragsan tihiin waxaan aad uga xumahay innagu aan qadar baajin karin haddana intaanu ciidana iyo in ka badan oo ku sugan magaalada tan iyo gobolkan in qolada aynu ognahay oo dhuumaalaystahay ay haddana ku guuleysteen dadkeena inay wax yeelayaan arrintaa waa arrin laga xumaado waa arrin ay dhaliisheeda leedahay hay'adaha amnigu aad ka uga tihiin ciidanka booliisku wuxuu u xilsaaran yahay nabadgelyada gudaha badqabka iyo nabadgelyada shacabka waa ilaaliyaha hantida nafta maalka deegaanka ummadda waxaan isleeyahay arrintaas iyadoo aan ka hoos baxday haddana dadaal ma inaan yareysan qadarin qadar ma baajin karo laakiin waa arrin aynu leenahay daliisheeda waxaa la rabaa in waa cusub loo furo beej cusub loo furo nabadgelyada xasiloonida ummadda ku nool gobolkan gaar ahaan magaalada tan Galkacyo arrinkaasi waa arrin naga go'an ka dowlad ahaan ka boolis ahaanba waxaan rabnaa hoosta inaan ka xariiqno inay muqadas tahay lagama maarmaan tahay ilaalinta ummadda aan ka ilaalinayno cadow kastaba waxaan filayaa dadkeenii waxa dhameeyay waa canaasiir aan muuqan 2 iyo 3 u socda inteenaas oo wada awooda sidaa u labisan sharci sharciyad ku shaqaynayna dadku inay igmadeen waxbaana ka khaldan arrintaa dib loo raaco wey waxaan jecelahay wixii maamul ahaan kamaamul boolis ahaan naga qaldanaa inaan saxno idina waxaa layna ka rabaa wixii habac iyo dibc ku yimi shaqada aad ummadda u haystaan inaad dardar gelisaan waxa xaqiiqa haddii si hagarlaana loo shaqeeyo mujtamaca iyo bulshadana la kaashado waa la guuleysanayaa laakiin waxaa muuqata reer galkacyood in badan oo ka mid ahi inay cadowgu ay khalkhal geliyeen
ما أي جاب قشيل شقينتي هاي ده هم نجا سوريا ده واحد سكال بولسكا تدك وأنا تصنع صار دوينا كودي رجلينا إن لا شقيان البولسكا يه هاي ده هم نجا ما نطط هداينا مجتمع صاحب ليا لهم دحجلين ما دع عيسو شقدينا إن نوقف صنو سهفا يسمى غطاء انتبا سابتو وحينا هاي بوليسكو وحيو لن نولي هاي بلشادا وحينا لدقاء لنا ان بلشادا لدح نوليهن توقادا وخادراتكا انشحهمادا ارقاك حسادا وليقا بطريبا بلشادا يكون دحجران مركا انو قلوبتو يعلوش بلشادا بينو كشغينا تاهرتو وينا وقاتان قران محمد عبدي بنتلان تي في كالكعيو.